أجنهاي دورك أنا وعلينا أنا قادرنا ماشى أنا هذا يفديان هرينا أقولنا هذا بمشي سنا وقتنا بنام بحات وبلارن أوها من اللي قلت تاجر يدمن ستيرك وتشي على بعض كوحدة قوارست الشباب يا إن لقحر يجود أهان ذلك أيام أنت كقب صومي دقمة قال كعيو بقلال دبد بحيال يا صعد كسو مري حافظها أي برتمها دقمة قال كعيو كواس أو شعور تود كم وتشنا يسدى يودون يان عرب تركة كوحدة قوارست الشباب يا إن لقحر يا مامل كقل مدق يجود أهان ذلك صوماليا dadka shacabka ee banaanbaxa ka qayb galay ayaa ku qeylinaya erayaha ku dhig u ahaa oo ay uga soo horjeedaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxdan waxayna isugu tageen barxadda 5 star ee degmada Galkacyo halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah wax garadka degmada saraakiisha ciidamada iyo culimada degmada iyo sidoo kale abwaano ayaa hadalo u badnaa dhiirigelinta dadka deegaanka iyo iska dhicinta kooxda qawaarista ayaa la wadaagay dadka shacabka ee isugu yimid barxadda degmada Galkacyo sheegay haddeertaana diyaar baanahay waa arkaysan waxno harimahayaan ma gabdhu waa tagayaan hadii Alla idmo dawladda federaalka saasaan leena shabaab waxaan leeyahay shabaab oo waqtigiina waa dhamaaday saqiir iyo kabiir banaanka loo soo baxay qof kastaana wuxuu diyaar u yahay dhagax iyo kab iyo hadii la ku run qori wax allaala wixii la haysto in la ku dilo waxaan ina leeyahay is soo dhiiba leeyahay dadkiina dhinac ka raaca wixii ina halaajiyana waa la afjari doona hadii la adduunka lagu cadaabi doona aakhirana ilaahay baa cadaab u ballan qaaday waxaan ina leeyahay oo aad cod dheer in ku leeyahay adduunka aakhirad ka tagteena adduunka ka tagaynina agannahay doorka annaga aan leenahay inaan qaadano meesha annaga hadda ay fadhiyaan hore inaan u galno adawga meeshiisa aan ugu tagno aad iyo aad inagu raaxaysataan rajaynayna hadii ilaahay dibahan ku dhufanno dadka waxa weeye waliba annaga waxaan nahay haddaan reemidu nahay dadkii Cabdullaahi Ciise ka dhashay baan nahay dawladnimada haruub waxa leeyahay ninkii soo lisay la ogyahay nin walba sidaa la yidhi dawladnimada maanta aan wado Soomaaliya waa kugu ducaynaynaa waxaan leeyahay afka shacabka afka labada maamul budlayna galmada ku hadlayays maanta ciidamada ay garab taagan iyo shacabka ay garab taagan leena Allaah kugu guulay maanta nimankaas hadafka aad wado iyo geesinimada aad wado iyo dagaalka aad wado annaguna kula garab taagnay Allaah kugu guuleeyaan ku leena gobolka mudug aniga ku hadlaya afka arrimaha bulshada iyo isku xiraha booliska Soomaaliyeen galmudug khaasatan degmada Galkacyo iyo shacabka waxaan leeyahay isan ku soo talagelin degmada Galkacyo inay ku dhumaaleystaan inay garawaaga guriyihiina ka soo saara war garawaaga guriyihiina ka soo saara war yaani inuu soo dhumanin bajaaj laanahay yaani inuu soo dhumanin tabliiq baanahay yaani inuu soo dhumanin guriyaha dadka kireysta iyo degmada Galkacyo dadka deegaanka u ah waxaan idinka baryayaa oo idinka codsanaynaa ina la shaqeeyaan booliska degmada Galkacyo asraacday ilaahay kor ha naga dhigo shabaabka iyo dibka u hayana waa tageen oo gaariga waa la qalimeeyay allah naga dulqaado ilaahay naga dulqaado ciidamada qaranka kor allah ka dhigo madaxweynaha ayana kor allah ka dhigo oo waariistana meel aan joognaba u istaagna aan iska dhicinna soomaaliyana gacmaha is qabto ha israacdo waariistii waa jabeen inta harta allah jabiyaan leenahay war ma isku raacsanay qawaariista inaan jabinno war ma isku raacsanaa inaan guusha wa raadino Soomaaliya soo banaan baxdo dhamaanteed sida reemudug ay isku tashadaan leenahay qof walba uu dhibka ka haysatid aduu kugu dambeynayaa qof walba uu gurigaaga ka suuri war qawaariistu qofna uma roona qof walba uu iska suuri baan leeyahay marka halkaa ku soo gaabiyo waxaan halkan uga mahad celinayaa birmada xasan sheekh oo tusay in la iska dhicin karo qawaariista waxaan mar labaad halkan uga mahad celinayaa
مامل كقال مدوك يمد كبود أن إيمان تجوغا أن لا يحي قفكي لقبتو أيها كاملة وإن شعبك لغو سيدين إلى الله بي عقيدة ديسة كوة ميال كأدوك وغاميهانا وإن هذا وحاوة كوة سيوحان دل أهم بماله كوة كلنا إلى الله بي ودتك إيش شعبك أيدوف سدين إلى دقن عزتك الله بيوه يعني شعبك لغو سيدين آدي آد بأمها سنين علماء قلب معناها علماء قلب كسيدة وأمها سنين دولة نصور الدين شرفت لها وأمها سنين وعيدا بابني أهان الشباب وحن نقوى أن الله درسو ليكيغا نكو بحنو قدها هي بنان كبا وحن روينا تاغيرتان وفرميشكو بحسان كو قدها كجرة oo guriyaha ayaa aga go'da degan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiina dhacayow hadii aad taageertaan meesha joogan baa ugu tageyna wana soo afjarna gudbirmada waxa tahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed waxa tahay hoggaamiyihii dhabta ahaa waxaan rajaynayaa markii wadanka laga qabto cadawga dhamaan shacabka umada Soomaaliyeed markii liyaado qof iyo cod inaad halkaas aad heli doontid waxaan kula leenahay aad iyo aad ugu mahadsantahay maanta waxaan haysanaa hadaan nahay gobolka Mudug ama Galmudug ama waxa weeye deegaanka درس كلاه ما ندام ملحويني وندفع ديو ونديار ياي إنه لدري رأى أرجع حسلا ينمديت ك يشيدان كسو وجهي دجا ماذا عند جنة هاي وعنا لكرة بع إن قرب سينه جوالات قل مدوج بطلان مدوح على هاي شعب ك رجال مدوج ندت كي الشباب كلا قط الغاضي ومرستها إن أقول متان وواحد ودان وديبتان تا شعب ك رجال كعيد بانفر هيا een midna waxaan farahayaa ciidamada meesha nimankii qoryo badan bay haysan oo suuq badan aan la kaga hormarin oo alaabta soo qaniimaysataan midaasna ciidamadan leeyahay een waxaan kaloo mahadcelinayaa dhamaan een masuuliyiinta ka soo qayb gashay een waxaan ku soo gabagabeynaynaa guul baa la joogaa inaan reegal mudug iyo reeb Puntland gabagabadii baa la joogaa in la dhameystiro nimankaas duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan oo gamgabadii hadalka soo xiray ayaa sheegay in Gaalkacyo ay diyaar u tahay halganka ka socda Galmudug 22kii Agoosto 2021 waqti adag oo garab istaag heer federaalna uu aad u hooseeyay Galmudug marka dagaal adag ay ku jirtay ee runtii dagaal maaratay faraha loo gubtay shabaab in loo istaagi karo ay u bareereen reer Mudugna ay runtii hubin u ahaayeen hormuud halkaana waxa ku qabnaa banaanbax aad u qiimo badan oo aan ku muujinaynay in shabaab argagixisada beenta ay bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan in ay beenta ay halkan ku muujino maalinkaas waajibaadka halkan iyo bulshadu si ahayd iyo maanta sida lagu taagan yahay waa laba marxalo kala duwan runtii maalinkaas waxaan naloo arkayay dad ummada mas'uuliyadooda ka fikiray aan ka naxayn meel aan ku habanayn ku qabanayay banaanbaxa nafti horeyaal ah bulshadana aad baa wax uga muuqanayay runtii culays laakiin waa la soo dhiiraday maanta Soomaaliya xor tahay oo khawaarijti jabeen waxaan rabaynaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Mudug reer Gaalkacyo ay raado reer Gaalkacyo doorkan doorka badan baa marti la idinku ahaa maantay inta in ka badan baa marti la idinku ahaa maantay waxaan doorkiina ka rabnaa halka dagaalku ka socdo ee xoreyntu ka socoto iyo magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba isku siina gacanta maskaxda muruqa iyo maalka weena ugu bixsan baa marti ku عبد إسماعيل عبد إبراهيم شبيلة تيفي قال خايو